mid ka mid ah ciidanka dambiska ee Soomaaliland oo ila xal ku hawlanaa ayaa ku soo dhawayn doona bulsho TV balad ka warramo saaka halkay wax marayaan imika waad bariyay saacad waa lixdii bismillaahir rahmaanir rahiim imika sida aragtaanba dab baa ka kacay goobtan waana suuqii weynaa ee Sharaaqle ama bacadlihi suuqii dhexe dabkan ila xal uu socday runtii 7 fiidnimo ayaa ciidanka dambiska lagu soo wargeliyay in dab ka kacay suuqa waana soo gurmeenay ilaa saacada aan taaganahayna dabku wuu socdaa waana buuxdina waana dadaalayna insha Allah taala sidaa arkaan ciidanka weli gudub ku jiraan ilaa hadda shaqadu way socotaa ciidanka ilaa hadda way gurmanayaan mashaqo weyn baa xalay dhacday anagu haddana ciidanka dambiska qaranka waxay dhibaato weyn naga haysataa halkii aanu mari lahayn suuqo dhimo wuxuu xiriyahay dabku xalay markii uu dhacay waana soo gurmanay daqiiqadiiba runtii waana soo dadaalnay ilaa saacadda aan waan taaganay laakiin dhibaato waxay naga haysataa halkii aanu mari lahayn suuqani gabi ahaanba wuxuu xiran yahay goobtii dabku ka bilaabmay markii dabka aanu ka weerarnay dabku waxaan damacnay inaan ka xakamayno afarta dhanba laakiin waan weyna meel aan marno waana tadaalisa dabku inuu faafo suuqna wuxuu xiran yahay suuqu meel lamara siisa ma leh ilaa iyo xero hadhuudha ilaa iyo dowladda hoose waxaan ogno meel laga galo ma lahayn meel laga galo ma leh suuq saas isugu xiran yahay marka ciidanka dadka qaranku ilaa hadda hawlgalbi ku jiraan waanaanu dadaalnay bismillaah wax dhimasho ma la kulmin waxaan khasaaraha tiyada ahayn ilaa hadda lama aanan kulmin waxaan arkayno baaxad buu leeyahay wax dhimasho lama idan kulmin ilaa hadda wax dhimasho lama aanan kulmin laakiin waanu dadaalnay insha Allah taala waxaan dadweynaha kulan TV fariinta u direysa shacabiga maadaama aad ka shaqeyn kari weydeen waxaan qoon sataliye shacabi weynaha waxaan u direynaa in ciidanka dabdamiska qaranka markay arkaan ay u baneeyaan wadada ay mari lahaayeen isla markaana goobaha la baqtiinayo ay ka fogaadaan si shaqada aan u qabano xalay oo dhan waxaan ka shaqayn karnaa dadweynaha saan ugu xeernaa ayaan ka shaqayn karnaa gida xal toole marka shacabka weynaa waxaan leeyahay marka ciidanka dadinisku hawl gal noocaas ay soo galaan u barneeyo wadooyinka idinkuna ha ku soo xoomin dib uga baxa goobta la baqtiinayo isla markaana dadweynaha mid ka mid ah ciidanka damdamiska ee Soomaaliland oo bulsho TV 6 subaxnimo aanu kula wadaagnay suuqa waaheen ayuu ahaa fariintiisu waxay noqonaysaa inaanu ilaa weli la kulmin wax dhimasho oo dada